بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابضي الملك سودوني دعالي ذكي جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج عن رنتي قابن او عن مانتو كاقه لدونو قبض فلادة برياحان كالسعودة نوحيقة ذك مدى أبكي قبض فلادة ميدكي يقدم بيهي او ساكر دعي قراء سيديد دي سوحنيو مرأي حيد ايان كاه لدونو يو ارتما بدن او اي هوستو كواتان دعدوين كان aan hadda ugu gubka ku ahayn deegaanka ee soo noqnoqonaya sida waxu dhaceen bal markii hore aynu yar dhageysano xiliban degmada Bakia oo ka warbixinaya dhibaatooyinka meesha ka dhacday oo nala wadaagi doono bal sida wax u jiraan bal markii hore ayay dhageysano xilibanka dabadeedna waxaynu sameyn doonaa faaqidaad insha Allah aanu kan waxaan dhageysanayna xiliban Maxamed Sibiidiye بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله عليه وسلم وحنا الخلق شيء إن جمهورية الصومالي الآن مامو خير ضبط جمهورية ذاك النعلة خير دقمو يهير قرن يطليها أيضا ك ترن كجمهورية الصومالي الآن لبدو ذا لبدا جنن وحن دول جوجا ماشاء الله يراك بالرحب meesha gabar raxid boorka waxay u jirtaa 3 km seemaalna waxay u jirtaa 7 km war xajiri meesha meesha halkaas ah ee dahabka laga sheegayo ee ciidanku ilaalinayo dadka reeraha dhexdooda amba xoolaha eegaya amba dadku halka ay ku faafeen dooxiyadu socda ciidan qaran qofka inuu qabto xaq buu leeyahay uu yiraahdo amba maamulka degmada uu keeno amba qaran geeyo ciidankii lagu boqon lahaa hadday dadku ka baqdaan waa masiib halkaa waxaan dul joogaa nin saaka 8 iyo barkii lagu toogtay waxa la yiraahdaa Cali Maxamed Ibraahim Cige wadarkaysan maryihiisii waa kuwa halkaabaan imika ka qaaday waxaan ka soo soconay Baki Baki waxay jirtaa meelaha 16 km marii suuqa ciidan qaranku dadka halayaan hadilaan ha xidhaan laakiin inay intay ka qaataan waxa uu sito iyo isaga dilkiisa ilaa inay ka dhaqaaqaan meesha ay ka timid ma aha waxaan ciidan qaranay meesha in ciidan qaran joogaan mooday in ciidan qaran maaha waa ciidan been loo soo diray baan odhan karnaa anoo reer loo soo diray waxaan ogeysiinay anuu maadaama aanan xildhibaan golaha deegaanka dibadda ka dadkii soo doortayna dhexdayda lagu laynay lagu tooganay ciidankii qaranku ay ku tooganayaan haddii xaaladda wax laga qaban waayo heer gobol iyo heer qaran hadda wax ka qaban waayo waxay noqon doontaa dhaawaca inuu kuma qurux badnaan doonto inuu dhimashaduna kuma qurux badnaan doonto inuu dhagax laga gama dul tagi doono waanu sheegayaa maanta anugu intaan waan ka aamusnayn xaaladdu halkay ka socoto waan garan lahayn xaaladdu dhanka u socoto waan garan lahayn cishaba 10 gaadhi iyo 30 gaadhi oo la keenay dad ma kala oolinayso dadweynuna way arkayaan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh waagaag intaan ku soo afmeerina warbixinta kooban ee xilibaanka uu nasiiyay hadaba daawada marka aad aqalaga iyo garashadaada iyo maankaaga aad la kaashato dadkan gobolka awdal waxay dhibanayaan u yihiin dad ay og yihiin halka laga soo abaabulayo hadalka xilibaanka ayaan ku bilaabi doonaa waxa uu yiri waxaan baaq u dilayaa jamhuuriyadda Soomaaliland meesha kaliya ee jamhuuriyadda Soomaaliland ama mal walba dadku ay Soomaaliland ku hadaaqaan waa gobolka awdal deegaanada kale ka maqlmeysa dadka ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland iyo jamhuuriyadda maxay ka maqlmeysa dadka awdal iyaga lagu dhabaan dhaba oo lagu seexiya afkoogana goorob laga maqlaa iyagoo jamhuuriyadda Soomaaliland Soomaaliland ku haya qodobka labaad waxaanu maqlayna isagoo leh waxa kale oo aan baaq u dirayaa taliyaha ciidanka jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland nuux tani waa ninka waxaanu dhan ka dambeeya way og yihiin dadka deegaanka meesha waa la is yaqaanaa dadka Baki degan Saameel iyo deegaankan Boolka iyo Nawaaxigaasi dadka degan waa la is garanayaa ciidankan waa ciidan beeleed waa ciidan maleeshiya waa ciidan loogu talagalay bulshada in lagu barakiciyo barnaamijkeenii taxanaha la socoteen ee ahaa halista ku wajahan bulshada arliya ayuu qayb ka yahay laakiin de waxa la dhagan layn u daloolo iyo dhagan laab u daloolay kaliyihiin dadka kuma
يعني كم برارك سنة ما أوركلنا وأكسويهن إذا بلدينهن إن ميليشيهن هذا هو حيكون هذا قيان تليها قرق الصومالي لان جمهورية الصومالي لان ويا هل كان محاكر دعي وحوش لو شيء من اللي يرى وديجان كدت كديجان كا إن تلو يميت لحبديه ده بدل نوحي وستي ده واحد يرو ملاك الصومالي لنا لقى قاطي وسقو ميت أهان لو جت كي مش إلى قف قاعد يحط على نوع أو وحلو جي صار لبابا ده اللي يرى ورمش أسي قف بعد أسي إلى قف كي أطول نوع يهون يثبت بعدين كرن ورابها بعونيا مركي إنه دلان أما الدلين بقى أيه يقوه تلاقي قلنا عبد ورابع عوني هدي يجي الدلان بقى ماشي كجت جن مريه سوى ذلك سن ليك لها أو حلبان كسره وخاري وياه دكان كمركا محل هذا دبر حد وحيري يبولك يسمال نواحي قاسي ولا ما نحوسي مدو دك ماذا بكي ويان واحد ماشي أي حوسه كسرعته وحيري ما نقول البصدون قاري أو لكانه ضد مكلا أولي نيسو تاسي واحد كتوسين نسا in meesha laga dhigay buffer zone yani meel dagaal dhul dagaal ah oo la isku haysto oo lagu hardamayo ayaa laga dhigay en inta markay ka tagno en yarkan dhalinyarada ah ee la dhaawacay sida la sheegayo dhaawaciisu waa mid halis ah waxaana la geeyay isbitaalka la yiraado Al-Hayat ee Borama yarkan dhaawaca waxa la yiraahdo Cali Maxamuud Ibrahim dhaawaciisana waa mid halis ah waxa dhici karta inuu go'o hadaba inta marka ay ka imaado bal aan ku darsado marka waxa halka ka soo baxayo iyo gunaanadka daawadayaal marar badan ayaanu ka hadalnay meesha waxa ka jira marar badan ayaa dadka reer awdal loo digay waxa weeyaan waa la isku eeganaya say gabiley wixii ka dhacay baan ogeyn darraad waa la isku eegtay sayla iyo lugahay arrimo ka socdaan waa la isku eeganaya xaaladda haddu bakiba maraysa bari boorama iyo qulunjeed iyo bombe u sii talaabi mel low mel for you ama mel lagu badbaaday meeshan ma jirto sababtoo ah maleeshiya beled ad goosanaya oo rag ciil qabayaal ay hor boodayaan oo uu ka mid yahay ninki leeyahay nuuxtaani iyo ninki leeyahay abibtimaad labadoodaasi oo kaashanaya siyaasiin reer awdal ah siyaasiinta reer awdalna waa sheegi doona oo degmada Bakii u dhashay oo degmada Borama u dhashay intaba waan ka hadli doona haddii Ilaahay raad magacooda iyo liiskoogana waan hayna hadaba waxa meesha ku jirta wardadkii deegaanka lahaa ee culimada lahaa ee siyaasiyiin lahaa ee aqoonyahan lahaa ee odayaasha de bururka waaweyn oo laha badan sidii jiray xaqiiq mareen maxaa ku dhacay dadkii maxaa afkooga xiray maxay la aamusiin maxaa u diidan inay shooraan oo ka hadlaan tacadiga from Seyla ilaa Lugayo ilaa Bakii maanta soo marayo ee Gabile ilaa Wajala tahan maxaa loo diiday in looga hadlo mid kale dadkan waa milishiyo wax ciidan beel ciidan qalan la yiraahdo ma jiro meesha waxaa loo soo dilay dad sooc ah oo rag aan sheegnay ee abibtimaad iyo nuuxtaani ay hoggaaminayaan baa loo soo dilay ragaana waxay u socdaan barnaamijka aynu ka hadalnay ee ah saboolaynta iyo barakicinta iyo cagajuglaynta dadka marka cagajuglayn lagu bilaabo oo la cabsi geliyo waxaa lagu xujinayaa hadana in la sabooleeyo oo cayl laga dhigo marka cayl laga dhigo oo cabsi lagu beero way fududahay inay arlada ka haajiraan dadkaasi dabadeed dadka waa la barakicinaya xeebaha maxaa ka socda lugahay iyo waxigeeda maxaa ka socda waa barakicin iyo saboolayn iyo cabsi gelin halkaana hadtiiba ka socoto hadaba de maalin walba dadku inay ooyaan oo maalinba helba la dhaawacay iyo shalay ahayd markii 26 qof oo deegaanka odayaal iyo maato u badan inta la duubay argeysa la geystay oo bixi doona laga sameystay wixii ka horreeyay waan ogeyn maxaa marka diidan in dadkan ay sare u kacaan oo codkooga ay kor u qaadaan ma waxaynan ogeyn baa jira waxaynan inaga qulbo joogteena aynan ogeyn miyaa jira waayo waayo suurtagal ma aha in ay maalin walba tacadi iyo gaboodfallo iyo balankicin iyo saboolayn dunida kama dhacdo gobol Soomaaliyeedna kama dhicin qof baradiisi beertiisi inta loogu yimid lagu dilo oo wixii beertiisi dalagay ka soo go'ay laga qaadanayo ila dhagaha aad beertaada ka hesho waa dalag aad beeratay oo kale oo Haruun ama Arabakhi kaaga soo gaado beertaada weeyaan ninka waqooyiga Gabile laga keenay ee maanta Bakii kugu imanaya nawaaxigeeda ee dhagax yaraa inta kugu imaado kugu dilayo ee waad hubaysan tahay qoriga AK-47 boostaadna AK-47 baaysataa maxaa isaga dhicin laada waad ogtahay inay beel yihiin oo isan dowlad iyo qaran meeshan aysan jirin waad ogtahay adigaba maxaa isaga dhicin laada gabagabadii
dadka wax hoosaasinaya ee ku celceliya jamhuuriyadda qaranka Soomaaliland iyo taliyaasha qaranka Soomaaliland iyo waa dadka dadka siixiyaasha ah, waa dadka dadka siixiya ee hoosaasiya ee ka dhiga waxaan inay dowlad tahay. Kuwaasina waxaan u sheegaynaa haddayba jiraanba dee cid wax ka qaban karayso, haddayba jiraanba cid hadayba cid wax loo sheega maanta. In badan waxaanu dhalinyaro meesha ka kaca, war dhalinyaro wixiini baa la qaadanaya, war dhalinyaro waxa loo socdo waa adinka, war dhaxalka awowyaashii meel waxaan la guranayo. Dee la hadalnay wax dhalinyaro oo isbeddel sameynaya, dhalinyaro hadlaysa, dhalinyaro gadoodaysa ma hayno. Marka dee nin walba sugo, nin walba sugo maalintaada dhiigbaxaaga sugo, waayo wax kaloo haray ma jirto. Mar haddii beertaadii ciidan la keensado 30 gaari maalin walba la keenayo, 30 gaari ee tignikada leh ee gawaarida khafilan leh ee gawaarida iskorogayaasha leh ee cagafiyaasha leh, maxay ka qabanayaan deegaanka? Maxay ka qabanayaan? Macdan baa laga guranayaa. Dabadeedna waa hadalkiisu ku jira xildhibaanka. Xataa dadkii reer miyiga meelaha socday dooxyada socday meelaha wax ka yani biyo raadiska ahaa, xabad baa la dhacay sababtoo ah lama doonayo dhulka wax laga dhigay. Dhul waxaa laga dhigay xiran oo seera ah, waayo macdan baa rabaan laga gurto. Waa wixii ka socday ciidii macdanta ayada laga guranayay dooxa Bariisle ee Seylac ee dadka inta laga qixiyey, tan iyo maalinka maanta la guranayo waa tiijo kale wax halkan ka socdo. Marka ma jiro gobol Soomaaliyeed oo tacaddi noocan uu ka socdo, ma jiro bulsho Soomaaliyeed oo ogol in sida qaniinka lagu dul noolaado oo parasite lagu noqdo, ma jirto, aan raawada lahayn. Marka ceeb iyo cibaaro ayaa idin dul hoganayso. Dadku ama waxba iska dhiciyaan ama dee gulnimada ogolaadaan oo hayin bay noqdaan way aamusan afkooga xidhaan, labadaba laydinkama hayo, mana aamusaysaan oo waayadu waa ogtiin waxa idin haysta inaad aamustaan ood iska mashiiqsataanood waxaan aad ku qanacsan tihiin aad sidaan ood u haysataan ama inaad dee rag noqotaan wax iska dhicisaan, wax ka dhexeeyo ma jiro, saddex ma jirto. Marka waxaad doonaysaan halkaana way ku jirtaa, halkaana way ku jirtaan. Dadkii qurba joogtina waxaad ku rudeen xuq iyo wadna xanuun baad ku rudeen, habeen ilaa baad soo qeyliyaysaan. Qurba joogtu laba nafood ma wataan dee, qof walba hal naf buu leeyahay. Maxaa kuu diiday adiga inaad dhulkaaga ku dhimato? Maxaa kuu diiday inaad beertaada difaacato? Maxaa kuu diiday maleeshiyadan adigooba beel maleeshiyaad baan leedahay maleeshiyadaada inaad ka horgeyso? Maxaa kuu diiday? Maahan sidaan wax sii soconaya ma jirto. Maanta qof iyo laba iyo laba iyo lixdan baa laga hadlayaa, kumanaan baa la dili maalin dhow. Qorshayaasha soo socda ee dokumentiyadeen hayno, boqolaal iyo kumanaan baa la dili doonaa maalin dhow. Nin fakanayana ma jirto. Meeshaa doonta gal, maalinba meel ka soo calal, ama boorama ku soo calal, ama magaalo kale ku calal, meelna lagaaga harimaayo. Nuuxtaani, Abiibtamacad, Masabiixi iyo gruubka intay joogaan reer Oodal way ka argoosan, dhulkana way ka qaaday. Haddaad wax iska dhicin weydaan, haddii kale ayan Soomaan dee raciyad iska ahaada weligiinba. Intaa ayaan ku soo abmeeraynaa barnaamijkeenni maanta, inuu kaga hadlayna gabadfallada ka socda deegaanka Baki iyo nawaaxiga ku xeeran, iyo dhaawaca ama dilka loo geystay ninka la yiraahdo Ducaale Maxamed Ibraahim oo iminka Alhayaad lagu dabiibayo dhaawiciisa. Intaa ayaan ku soo abmeeri doonaa. Waadu salaam ayaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.